السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا عدنان إسماعيل حرسي جوال تي في كسو دوادة جوال تي في وحالي رأى إن شاء الله ما أنتو حنكا حالينا وحالي رأى مسجرو نوشو قاري كيفتو حالي رأى واساو كساكن نوشو دري أنا كالا يا أبني مركاسو دوادة kulanti waxaan wadaagsan dadka nadaamada iyo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV oo aan si toos ah kasoo gudbinayno studio-na ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka waxaan mar kale daawadayaal idin leenahay ciid wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan studio-na maanta waxaa nagu soo booqday sida muuqaalkiisa baad aragtaan aqoonyahan Nuur Dimbil oo garabkayga bidix fadhiya Nuur Dimbil waxa uu ka mid yahay hormoodada GYL oo marka la soo gaabiyo ay tahay Gabooye Youth League ururka beelaha Gabooye ee dhalinyarada waxa uu ka hadli doonaa oo uu doonayaa in uu markaasi soo bandhigo arrin Nuur Weyn uu ka seexan waayay oo runti aad u dhibtay oo doonayo in uu dhaqatoosi ku sameeyo amaba uu saxo waxa laga tabcan way la daawateen waxa la yiraahaa barnaamijka waxa la yiraahaa wallahi anigu waxba ma fahmin ujeedadu waxa la yiraahaa odayga weyn ee waxa la yiraahaa gabooya uu la jeedo waxa la yiraahaa laakiin insha Allah anigu waxaan doonayaa inaan adeero waxa la yiraahaa Cali Xaraara aan u sheego number 1 waxa weeyaan adeero waxa la yiraahaa Hawsiimo Soomaali saaso kale madaxbay maama bay tahay anigaa garaala ah oo anigu af carabigaan si fiican u aqaanaa ma garatay laakiin habsuumo hal baa la siiya ayaa soomaalida ku maamaxda marka waxay ahayd amo aniga shaqsi ahaan Cadnaan iyo dhalinyarta GYL anagu waxaan jeclayn intan soo wejisid waxaa dhacay sheekadan masan oday ka hadlayo si u dhacday si aad noo fahamtid waxa weeyaan qadiyadan Biki waa nin fanaana waxaa yiraa fanaana teegaaro buu leeyahay iyo dad ka soo horjeeda buu leeyahay waa xorriya shaqsiya qofka hadduu difaaco fanaan uu jecel yahay amba fanaan uu codkiisa ka helay amba fanaan mabda'iisa uu ku raacsan yahay iyo umuraha ma ku saabsana maanta anigu haddaan fanaan teegaaro amba cid aan teegaaro qabiil ma ku xidhna waxaa la yidhaahaa anagu waxaan ka hadlaynay qadiyo taala oo waxaan aragnay haddaan lahaa ururka GYL in a waxaa la yidhaahaa si xun oo loo fahmay xataa qalad loo fahmay waxaa la yidhaahaa fanaanka Biki tusaale lagu soo qaaday uu leeyahay kabayar farxiya kabayar iyo Biki farxiya kabayar iyadu waxa way difaacaysay Biki bay difaacaysay waxyaabaha meesha keenay masalan farxiya kabayar waxa weeyaan kabayar waa gabar Soomaaliya siday uga hadlayso xaq waxa u leedahay Xamdi inay uga hadasho maaha inaa dad la yiraahana saa doontan u hadla dad kalena la yiraahaa la abuuso la yiraahaa waxa uga hadlaysay talabaad anagu haddaan anagu gabooye aanahay waanba dhalinyar gabooye aanahay Soomaaliland waa ku noolnahay Puntland waa ku noolnahay meel kasta waa ku noolnahay nin kastaba dee ninkii uu la deganaa waxa la yiraahaa wuxuu jecel yahay inuu difaaco waa dhaqan calaala ku leenahay dhulka aan deganahay baan qadisna anagu kuma qadisni filimaanta ee Soomaalidu aamusan tahay anuna Soomaaliland darbaan imaka ahay maanta dagaal haddu dhaco Soomaalida baa raacaya waxaa la yiraahaa cid fog raaci maayo haddaan Puntland deganahay Puntland baa sabooraya Puntland hadda dagaal kasoo dagaalaysaa fanaaniin hadday leedahay waan difaacayaa waxa weeyaan meeshu ninka gabooye dhaqan uu leeyahay meesha uu degan yahay inuu difaaco horta waxa weeyaan adeerkayga hadlaya taas ayaan ka oran lahaa qodobka labaad waxaa la yiraahaa odaygu wuxuu ku hadlay wuxuu yiri umuura aana ku qusayn markaan af soomaalikooda ku tarjumo waxaa kaa raacaya umuura kale kaasoo raacaya yacni waxaa la yiraahaa man yatadakhalu bishu'un ghayrihi aw waxaa la yiraahaa yastaxiq ma yacni ma garta saasoo kale ayay maamadu tahay aniga laftaydii baa af carabiga sida horey ugu yahay ma gartay oga baabaay laakiin waxa weeyaan man tadakhala fi ma laa yucni laaqa ma laa yurdih waa taasay maamadu tahay haddaan af soomaali aan ku tarjumo macnaheedu waxa weeyaan haddaa shu'un aan lahayn aan galo waxa ka dhibaato ka yimaada waxa la yiraahaa aniga ayaa ahna tuure eedeeda qaadanaya su-aasha markaa isweydiin leh
haddaan anaku biika ka hadalnay, haddana hay ururka jiweela ka hadalnay, ay baahi xamdi ay ka hadashay. Biiki waa fanaan Soomaaliyeed, waxaa la yidhaahaa qadiyadda Soomaali ayay dhex taalay, oo nin kastaba siduu arkayay ama wajahdu uu arkayay ayuu ka hadlayay. macnaheedu ma waxa weeyaan, haddaan anagu ka hadno umuuro Soomaaliyeed ama waxaa la yidhaahaa wax khuseeya Soomaalida, marka anagu Soomaali ma nihinba xaq uu lihin matalan inaan anagu ra'yigayga fikrigayga aan dhiibano haddaan ahay dhalinyar gabooye. Taa lafteeda waxaan leeyahay odayga gabooye waa waxyaabaha dib inoo dhigay inaan mujtamaca iska dhex saarno, oo waxaa yidhaahaa mujtamaca aan wax la qaybsan weyno, hadday siyaasad tahay, hadday fan ay tahay, hadday waxyaabo badan tahay. aan ra'yigaaga aana xor ahayn aa iska dhigtid qof la abyuusayo oo aana hadli karin. anagu waxaan rabnaa jenereeshinka soo socda ee gabooye amba dhalinyarada soo socda inay xorriyatal fikr amba xorriyatal ra'yi ay yeeshaan wax la yidhaaho, yacni xor u yahay meeshuu degan yahay amba dadku na nool yahay inuu ra'yigiisa dhiibto, maaha inuu meel isku soo xiro oo is abyuuso amba waxaa la yidhaaha odayaasha imika sida adigoo kale inaad timaadiin oo dhalinyarta gabooye afkooda xadhitiin aad tirahin waxaa la yidhaahaa inaka waxaa la yidhaha Soomaali wax maynay gelin. may Soomaali waa nahay number one ba Soomaali baaba nahay, af Soomaali waan ku hadlaa, dad kala degayna waa Soomaali. haddaan fikirkayga iyo ra'yigayga aan ka dhiiban waayo waxyaabaha ka socda nolosha maalmeedka amba waxaa la yidhaha waxyaabaha ka socda qeybta siyaasadeed, dee markaa waxa weeyaan aniga unba isla haray. anagu waxaa rabnaa generation soo baxa oo cusub, waa waxyaabaha hadafka ra'iisiga aan usoo galnay inaan ummadayada barno inay mujtamac soo dhex galaan, inaanay iska dhex saarin, inaanay oran waxaa la yidhaahaa Soomaali ha gubato, aniga waxa iga galay. may Soomaali hadday gubato adiguna waa gubanaysaa. wii shud oo loo baahan yahay inaa ra'yigaaga si xora u dhiibataa. wuxuu yidhi oo kale barnaamij beedari, anigu waxaan u maleeyaa GOL maa laga maqlayn barnaamij beedari sia GOL-kan anagu alleenahay mawduucaana kumaama ka hadlin, weligayna maan ka hadlin. hadday cadeema jiraan barnaamijyada beedari iyo maa beedari aan ka hadalnay waa la keeni karaa, laakiin anagu weligaygana maan ka hadlin barnaamijyo ku saabsan. qodobka saddexaad waxa weeyaan adeerkayga waxaa la yidhaahaa ku ag fadhiya anuu garmaayo qabiilku yahay xagguu ka soo jeedo, wallaahi alcadiim baan xaggaasaan ku dhaarnayaa saani dad beritolo ugu waran ninkaas qabiil baa taageranayaa, wallaahi aanan garanayn ninkani qabiilku yahay xagguu joogo, waxaan garanayaa bas xagga mareykanka intuu kula joogo, laakiin xagguu xataa mareykanka ka degan yahay wallaahi aanan garanayn. ma garatay first time aan arkana weeyaan hadday isaga ay ka tahay daacadnimo uu doonayo ururka GOL intuu wax la taliyo, waxaan u maleeyaa xamdi bahal ma aha amba qof waxaa la yidhaahaa sidu doona samaynaya maaha, waa gabadh la qaban karo. Soomaali baa qabatay, Soomaali baa la hadashay, Soomaali baana u hiilisay. Soomaali waxay ugu hiilisay xamda iyadoo waxaa la yidhaahaa lacaayo. waa wax anagu aan kasbanay oo mujtamaca dhalinyarta Soomaali aan ka kasbanay. waa la kabtanaa, waa la sacaynaa, waana caadi normal weeyaan, waa mujtamaca ku dhex jirtid, waa lagu caayaa, waa lagu maagaya, waa lagu aflagaadeynayaa, adiguna waa caayaysa, waa aflagaadeynaysa, waa xumaynaysaa. hadhowna waa la heshiinayaa, walaaltima ayaa isku soo noqonaysaa, nin kastaba xadkiisu u yeeshay, waa lasla shaqaynayaa waddanka, wixii jiray waa lasla qaybsan karaa. laakiin haddaan anigu abyuusa saaro amba adeer sida adigu aa leedahay waxaa la yidhaahaa dadka gabooye yaani umuuro aanay lahayn aanay soo gelin, war anigu Soomaali baan ahay, intaanan gabooye noqon Soomaali baan ahay. xamda waa gabar Soomaaliyeed, cadnan waa wiil Soomaaliyeed, bilaal waa wiil Soomaaliyeed. maaha inaa dhaqankii berigii hore inuku markaa isxirxidheen oo mujtamaca iska saarteen uu takoorku nu yimid. anagu waxaan rabnaa inaan mujtamaca Soomaali inaan soo dhex galno, inaan fikirkayga ka dhiibano, inaan xor ahaano hadalkayga iyo qoolkayga iyo ficilkayga xor ahaano. qofkan teegaarayana aan si xornimo u teegaaro, qofkan aanan diidsanahayna inaan runta u sheego. taas waxaan u maleeyaa waa xaq mashruuc. maanta Mareykan baa joogtaa adig iyo adeer xaraaro, waxaan maleeyaa dastuurka Jarmalka waxyaabahii horumar ay ku gaareen waxa weeyaan inay qofkii waxaa la yidhaahaa ay maqlaan qofkani wuxuu ka dacwoonayaa, hadday laba wiil isqabsadaan dee waxaa la yidhaahaa Mareykanku oran maayo waxaa la yidhaahaa kana waa nin cadaana, kana waa nin madooba. waxa weeyaan qof kastaba xorriyadiisa iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa ku dhiibta. waxaasay dadkii madmadooba ee waxaa la yidhaahaa la takoori jiray berigii hore ee Mareykanku nolaa ay maanta horumar ay ku gaareen. haddii beriga aamus lahaayeen sida Malcolm X iyo Luther waxaa la yidhaahaa King iyo haddii xaqooda ay ka aamus lahaayeen amba haddii mujtamaca iska soo dhex saar lahaa haddii sida imka leedahay iska saar lahaayeen, dee maanta Barack Obama madaxweyne muu noqon lahaynba. marka annaka hadafka aan u leenahay GOL waxa weeyaan waa beej Soomaaliya,
وبيج وحالي راها وين أي دلنيرتا أن أنا كو مجتمع صومالي فكر كهيجا وانا أكسن أنا لقيب سنة حد أنا العاهنة دوان عاينة بشر بان هاي نبي من منهن رسالتنا أنا كمين نقصه دقين أنا كو بشر عادي بان هاي وحان ربنا وكلية بريتولي إنن كهيجي إنن كصوماليات إنن مير ورفرستان إسلا شقين كران ودن كودنا لسان كران ما ها إنا عنيك إنن كهيجا وحكا سوالقو أبي يوسو وليراها عادو متهيد بالصومالي حقا فردي وصيدا مهما ذا يمكا عاتري من لا يعنيه مدري إيسا سوكا لقي ما لا يرضيه عنيك مركان كهدل بيك أبا الدفاع بيك أبا الدفاع وحالي را فرماجو أبا مسبحان دفاعو وشؤون خصيصة ويان ما ها عنو مكا بحسن جدتك قرارك قاريان فعلك سمانيان بريتولا عنيك عروتي ذا لفتي ذا لباتي بيوكي نيسا مركا رايقي حركة إن كدي بتفعل كاسم في عيا بفعل كاسم حي هاي وحالي رها وواجب مقدسة ماها أنا أقول أن مجتمع إسكندر حصاره تاون كل شو عني أمر يلا بوم هذا رح نار مركا وحن لي هاي هذا يروح حويا شيء كده وأنت حويا وحوينا ماها وحويا سو ما رواد ولا الله يجي هذا ما أنت سعيني برتولين وهالشين كرنا ترى بعد أنا وح كلي عن كحناقي عدنا مركا أي تهي وحويا توبك أقصو قرتي أو أه وحالي راها دقال حمضة سوشيال ميديا أبا سيدا أو سو قرطي أنكو حاويان برامجية بضب ما كهضلنا ميبي وحالي راها عايدهم بي الصومالي عرقتا وايا ما يعرق دي ننقبوي أو حرمدي سو هاللي ننقبوي أو فكر كي سعادة سو دي بنيا للن يربضان أو اسكو حران أو اسكو فيلين إسا وفيرس تايم كومنت هدي نقطو هدي وحنا قطو للن يربضان أو قبوي أو مانتان سو صارني أو هدف عنو سميني أو حالي رها إني مجتمعي صودح قلان عن كدقني وحالي رها إن الأيقون قبوي أون الأيقو وراد أنا كو صومالي برامجان صودقنا أديرو إلهي كدايو وحالي رها أديق اللفت هذا سنة كهر هداي حسوسين إما كانكو حسوسينية معلومان كل صوح اللي وحالي رها نوحن كويري برنامج أيام ودنا وحالي رها مستقبلهان هدن برنامج كان سي ودنا وحنا نقول أمس سنة هاي إنس وماليس كوي مانيسو برنامج كا أديك لفت هذا وكوسو عزومي تيو إل معلن كم يدعوا يهيد وحلا يراها مركز دم بي ظروف فاكو دعدي أديك دنا عاجا مركز دم بي وحلا يرا برنامج كي إنك سوق غير بشد ويصور تقل ويدي وحويان حتى أنا كنا هاي مركز حد تحن برنامج كا أديك وقرن سو وكهذي دسك ووين إن أنا فكر كود اللي جيسنو inaan waxa la yiraahaa mujtamaac Soomaali oo soo dhigno oo dadka khibrad leh oo waxa la yiraahaa dhibaatooyinka Soomaaliya sida u burburtay ilaa maanta ka hadlayay oo waxyaabaha talooyinka aan siinaysid marka aanu hadanahay dhalinyar Soomaaliyeed waxa la yiraahaa hadan dad xun ahay jiwaal dad xun yahay sheekada anagu min anaga nafteeda aanu ma ku nimaadneen fiidiyowdan waa laga heli karaa barnaamijka waan in yar ma ka soo yaro galgalinaya xaqna imika insha Allah anaku Soomaali waan jecelnahay waa dad walaalahayaga laakiin anaku Soomaali waxaan leenahay anaka hana abuusina anaka waxa la yiraahaa qabyaalad anaka anoola anoola imanina waayo qof qof ka fiican ma jirto ninkastaba sagaal bulood buu ku dhashay sagaal bulood buu ku dhashay waxa la yiraahaa hooyadii ku dhashay ba aniga hooyadii dhashay hadda hooyadii caydid hooyadaa waan caaya hadda qabiilkii caydid qabiilkaaga waan caaya qof adeer ka fiican cid ma jirto waa ka sistemka jiwaal hadda Soomaaliya waxna la wadaagsiin oo wixii horumar ah nala qaybsinaysiin welcome soo dhawaada maanta anigu hadaan ka hadlo aniga raha Soomaaliland waxba ka qadsan aba ka qasan macnaheedu ma aha Soomaaliland aniga isaaq baan anigu nacabahay maanta hadaan anigu ka hadlo aniga raha dhulbahaanto war gacan kariyo noqdo oo mowqif istaaga oo waxa la yiraahaa in qaldadihiina waa sidaas iyo saas walaalayaale macnaheedu ma aha anagu waxaan nacabnahay waxa la yiraahaa dhulbahaanta baan nacabnahay hadaan mid aan war MGU filim waaweyn baa wadina waxa wajin adeer joojiya macnaheedu anagu ma aha anagu waxaan xanaanay MG wala daarood baan nacabnahay waxaan waa mashaakil yaala waa dhibaatooyin yaala haddaan ku tilmaamo ku raa adeer waxa saa ku qaldan tahay macnaheedu ma aha anagu waan ku nacabahay amba qabiilkaaga ayaan wax la jeedaa talabaad inta soo fiidiyo ayaan ugu caaya maalin kasta gabadhan xamdo ka hadlayo waa gabadh halgamaayada ilaahay oo nabakhuri isheeda nooga ilaali cadowga yaa rabbi alcaalamiin ilaahay gabadhayda hanu daayo ilaahay aanu xaafido waa aan leeyahay ilaahay qofkii xaasidana anaga fogeeyay gabadha yar ee miskiinada aan ku haysana meesha ee maamada ah ee caruur leh ee waxa la yiraahaa waqti siinaysa
inay qadiyadeedii ummadeedii soomaaliba inay wax u qabato oo isku taragaranaysa codkeeda yar ay haysato amba waxaa la yidhaahaa socialka yare mediada ay yara haysato inay waqti siiso ay wacgeli ku samayso waxa weeyaan gabadhaas oo kale aniga shaqsi ahaan cadnaan amba haddaan nahay anaka dhalinyarta gl haddaan nahay annaka abaal weyn baan uga qabnaa maanta isbedelka dhalinyarta gabooye ka dhex muuqda xamdi baa number one ka ah bilaal baa number two ka ah cadnaan baa number three ka ah wax la ankiri karana maaha waxaan awoodi karna ummadayda waan la qabanaynaa waxaan soomaali aan la qaybsan karno talooyina waan la qaybsanaynaa taas haddaa loo arko qalad waa la oran karaa gl waa qaldanteen laakiin annaku waxaan diidsannahay inaana la caayo oo waxaa la yidhaha afaarahana loo soo fariisto oo dadkayga dhulka lagu masaxo hadhu la yidhaaha oo gl waxaa inan kugu jawaabaysay gar maaha imisena la caayay 500 baana la caayay haddaan soomaalida hal maalin amba laba maalmood aan qabiilo aan waxaa la yidhaahaa aan runta u sheegnay iyagu si qalada ay u fahmeen ay nala soo caytameen ay nala soo caytameen aan markii dambena u jawaabnay maaha macnaheedu waxaa la yidhaahaa weliba anaanaku necebnahay annaka sidaa adigu u caloonaysid oo qabiilkaaga u jeceshahay oo dadkaaga u jeceshahay oo horumarkooda u jeceshahay oo nabadooda u jeceshahay oo waxay doonaan inay u jeceshahay annakuba dadkayga waan jecelnahay inay horumar gaaraan inuu magacooda kor u qabto marka yaa la isxaasidin yaana la iska hor iman yaa moodin maanta anigu haddaa runta kuu sheego ankoraa adeer walaalo waxaasaa kaa qaldan inaan anigu ku necebahay amba qabiilkaaga kasoo horjeedo intaasoo sanadoodba aniga qabiilkaga abuusisay maalin keliya maan oran wallahi niyo ninkan ila degan waa nin saasa laakiin adeer xaraaro kelmad keliya aan ku oranay ayo soomaalida aniga xaggaaga maqlaysaa gl dhalinyarteeda cid ka daacadsan gabooye helmaysiin cid runta sheegta oo taabad ka helmaysiin cid waxaa wadnahooda ku jira xaggaa soo bandhigaya ka helmaysiin odayga imka adeer xalaal adiga laftaada ku fadhiya markuu saakaaga baxu waranaya hooyadooda qaryadda awasto waa dad xunxun caruurtii yaryareed buu luuqu gelayaa uu ku dirayaa soomaali abuse wuxuu ka dhigayaa dad sabrite ah buu ka dhigayaa dad waxaa la yidhaahaa layaso oo la gumaysto ayuu ka dhaadhicinayaa dad waxaa la yidhaahaa waa taasina waa big problem marka annagu haddaan soo baxnay oo walaalahaygii soomaali wixii qalbigayga ku jiray waxaa la yidhaahaa u sheegayno macnaheedu maaha inaana annaka waxaa la yidhaahaa annakoona la dhegeysan annakoo waxaan xusuusanayaa adeer xaraalo ayaa nimanka kelmada ku oranaya nin baa waxaa la yidhaahaa maxkamadan jutegay ayaa qaadigii iyo lawyerkii iyo kiijeelka tegayay waxaa la yidhaha dad waxay ahaayeen rasis bay ahaayeen hadafka laleeyahay ninkaasi aanu isdifaacin marka imika adeer xaraara saasoo kale unbaa samaysay annakii maana maqlin wararka gl baa maqashay horeyna dad saasoo kale soomaaliya iyagoo aana hubsan iyagoo aana xataa youtubeda gelin oo aana wixii sheekada ka hubs waxaa la yidhaaha yaa qaldan iyo yaa saxsan iyagoo aana eegin markiiba eeda waxaa la yidhaha wararka gl saaray taasna waxaan u arkaa waa abuse waa nooc min anwaac alcunsuriya marka wax lagu waayo inaa wax xarf kelmad aada tiraahid ala doonaya intaa dib lagu celiyo 10 sano lagu celiyo maanta gl meel fiican buu marayaa intaasoo odayaal baa soo dadaali jiray gabooye intaasoo dad baa kasoo shaqeeyey maanta heerkay maraysa iyo wacgeligay maanta marayso cidna may gaarin maaha faan maahana waxaa la yidhaahaa wax beenaan ka sheegayo annaku annakoo aana dadka oran kaalaya shira hodheela qabta ayaan facebooka yar istikhdaamnay gabooyena aan soo toosinay soomaalina aan soo toosinay oo maanta waataas la shaqeynayo xamda iyadoo dadkaa aaleleeyahay way caydeen amba dadkaa aaleleeyahay way aflagaajaysay ayay soomaali u gurmatay oo waxaa la yidhaahaa annaka oo dhalinyarta gl oo rag caayayaan gabadhayada annaku maanu soo jawaabi jirin soomaali baa usoo jawaabtay maaha khowfan annakoo ka baqayno laakiin annaku waxaan eegaynay oo keliya maanta wacyigeligaygu xagu gaaray soomaali xamdi ma garab istaagaysaa oo ma difaacaysaa oo walaashood ma tahay mise maaha mise weli waxay u baahannahay inaan weli wacyigeligaasi wadno alxamdulillah waan ku guulaysanay dad badan oo soomaaliyeed baa soo hadlay dhalinyar badan baa soo hadashay taalafteedu maanta annaka guul bay noolahay waayo berigi hore gabooye intaa la caayo la maageeyo lagaadiyoy aanu hali jirin cid difaacda amba cid ku talaabaraya hus dadkan daa jooji waxaa wadid laakiin maanta guul baan ku jirnaa soomaalidana waan u mahad celinaynaa na garab istaagan na teegaarsan inta waxaa la yidhaha xataa na xumaynaysa tankiyu baan leenahay xumaatadaada waan ka faa'idaynaa ummadeedaan tusaynaa inataa tahay qof xun oo waxaa la yidhaha qof aana wanaagsaniin inaa tahay oo waxaa la yidhaha u baahan tahay intaa runta laguu sheego oo aanu kaa aamusin
maanta laga bilaabo oo haddaa caydid aabba aflagaadaysid inuu kuu jawaabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku dhammaynayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaana jeclahay fiidiyoga laftiisa adeerkayga waxaa la yidhaahaa gabooye ee xagga fadhiya inaanu qalad u fahmin waxyaabaha yaran kusoo dardaray, laakiin waa wax laga yaabo cidna may fahmin. Dadka xataa wax soo qoray waxlayaan maa la fahmin. Anaka ayaga laftayda maantada imika soo dubnay fiidiyoga adeer waxa ula jeedid anaku maa fahmin. Waxaan ku qaldannay, waana la soo hadli lahayd, adeerkaygii baa tahay, waa oran lahayd waryaha waxaas waa saas, anaka kuu sharaxi lahayn, anakana ku faa'iidayn lahayn. Laakiin anaku waxaan diidno keliya inaa anaka soomaali naloo jubiyo. Soomaali waa dad walaalahayagii, anaka waa iska celina hadday waxaa yidhaaha nacnacsii wadaan xaqayga waan kala qaadanaynaa. Social media baa lagu jiraa, ninka adag ka jiro, ninka adag ma jirto. Meeshii uu kala joogay ee laisku hanjabiyay ma la joogo. Waxaa la yidhaahaa adeer xaggaasaan ku cilbaxaynaa, ninkii waxaa la yidhaahaa anaka xaggaa qabiilkayga caaya, gabooye anaka muqadas ku noo yahay, qabiilka anugu aan ka dhasay muqadas buu yahay. Waxaa la yidhaahaa soomaalinimo markay noqotana muqadas bay tahay oo sharaf bay tahay anugu ta difaaca ummadda soomaaliyeed iyo Soomaaliland iyo Puntland iyo waxaasoo dhan. Waa dadkaygii, waa dad aan la dhashay. Sagaal bulood bay ku dhasheen, ana sagaal bulood baan ku dhashay. Maaha aniga inaa adeero iga dhigtid amba dadkayga ka dhigtid. Waxaa la yidhaahaa dad jirimid sameeyey, wax jirimidna maa sameyn. Soomaali walaalkay baan la hadlaynay, waa isqabsanay, waa la heshiiyey, waa la kala tegey, sheekadu way dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.